الله أن حريستا وزير الدوله مدحتوية ما بالقبلات كبد لان محمد حسن عيسى أي وحو كوغيريو دي اسبتال كويا لما قال ذا قروا عاصمة دا دولة قبلات كاسي بودلان مسؤولين كترسل مامل قبلات كبودلان أي ورباهن تو حقيقي غير ذا الله أن حريستا وزير الدوله مدحتوية دا بودلان محمد حسن عيسى وراركا يا وحي انتا سكو دريان ان وزير الدولة هاو غيريو دي نقسكا او كو حرمي وحان الله شيغين سدح مال مودو كو حنوسن ايه مغالا دا غروي ازلا ماركانا وحا الله شيغي ان حنون كاسي سو وجهي او غيسو غيريو دي مدح وينا كو حيغين كمامل كبودلان احمد علمي عثمان كراش ايا كتعسي ايا غيري دا كو تيميد الله نحريستا وزير الدولة مدحتو ايه دا بودلان مرحوم محمد حسن عيسى oo ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Garoowe ee gobolka Nugaal madaxweyne ku xigeenka ayaa waxa umada Soomaaliyeed shacabka Puntland golaha xukuumadda shaqaalaha madaxtooyada ehelka qaraabada qoyska iyo asxaabtu ka baxay uga tacsiyeeyay geerida Allah naxariistay wasiir dawlahi madaxtooyada marxuum Maxamed Xasan Ciise madaxweynuhu waxa uu Allah subhanahu wa ta'ala uga baryay marxuumka in u dambigiisa dhaafo su'aasha aaqiro uu u saqiro kuna abaalmariyo janadul firdaws samri iimaana oo ka siiya shacabka Puntland iyo heladiisa ayaa lagu soo koobay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Farxiin Maxamuud Yusuf samri Yustifi Muqdisho PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC